وزارت الجديد كعرك يدلك حكومة الفدرال كصومالية أياس صارتي أمر كصعود الجديد ليدا يكمبنية كجولستي لكن جلنتا مشروع تجابة بتقبك الجديد كي نبت جليدا الجديد كدلك وزارتا أي شكت إن جديدك لمرسين دونا تجابة السند لها سي الله بيو إن لغو آمين كرو ددوينها صوماليات وحن مانت إعلامي إن لب الله وزارتا iyadoo la kaashanayso kambaniyada ku guuleystay inay tijaabiyaan gaadiidka oo geerishyo loogu talagalay qalabka tijaabada badqabka gaadiidka keensaday oo rakibay annagoo la kaashanayna waxaan maanta laga bilaabo iclaaminayna in gaadiidka la marsiiyo tijaabada sanadlaha ah ee badqabka gaadiidka walaalayaal sida aad ognahay gaadiidkeenu wuxuu muddo dheer ayuu burbur ku soo jiray waxa farxad marka noo ah inaan maanta go'aansannay inaan marsiino tijaabada sanadlaha ah sida gaadiidku uu u noqdo mid lagu aamini karo nafta iyo maalka dadkeenna waa ogtihiin gaadiidka waxaa dhacda marmarka qaar in gaadiid aan u qalmin oo baaba la saaro hantida dadkuna ay isticmaalaan rar dheeriya oo aan ahayn kii loogu talagalan la saaro marka si caqabadahaas looga hortago waxaan maaragtay soo rognay in gaadiidka la marsiiyo control tijaabo gaadiidka oo ku soo guuleysta oo geerishadu ay soo xaqiijiyaan inuu wadada fuuli karana inaan fasax siino kii aan u qalminna laga saaro wadada marka dhammaan hay-adaha amniga iyo booliiska iyo nabisugidda iyo ciidamada kalena waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas gacan ay ka geystaan ayna fuliyaan sida uu qabo shuruucda dalku ay qabto inay shuruucda dabaqaan oo ay iyagu ay ka hortagaan falalka guracan ama ah rarka xaddaafka ah ama ah baabuurta aan miraayadaha iyo aan lahayn wixii loogu talagalay oo qofku uu isagoo dayacanba oo qofkii bini-aadamkaah uu haddii saxaro yar isha ka gasho oo baabuurka uu la gelayo derbiyada la wado in arrintaas lasoo afjaro marka waxaan rajaynaynaa in aan ka wada qayb qaadan doono mas-uuliyad ayaa ka saaran geerishyada iyo ciidamada nabadgelyada wadooyinka iyo tiimka uu hogaaminayo agaasimaha waaxda gaadiidka rayidka inay maaragtay xaqiijiyaan. Cabdimaajid Cabdiraxmaan, Maajid Yare, Raadiyaha Telefishinka City, Muqdisho.